تفيق عالمي جاي ستار يا بوغشا كنت جاي دقمة قدمة بيع عصو سقاشن كيلومتر كجاي دن مجال ذا عير جابور دن كوغوي قلبات دقمة دن أي واحد كعان صاي خيرات كدبيع جاسيد بيع ذا بيرها سدو كلنا واحد لا ذا هاي بيو كلا دوان أدر درا هسي شيء ما ملك يدت كدقمة ذا قدمة بيع عص أي كعبنا يين أم باهيه دقمة لا هاي لورد ما يسترين وحنا مسؤولين تدقمة ذا سي حكومة ذا كعد صدين إن وحي دقمة لا ذا هاي لوس dhamaystiro iyagoo ka hadlaya arimaasina waxa kamid aha yaana hay maayirka degmada gudmo biyaas waxan ka codsanaya madaxweynaha ahmed maxamed siilan iyo maxamuud xaashi in la noo hirgeliyo dhismaha dawladda hoose dhamaantood iyo gaarigoodi in la noo hirgeliyo saldhiga booliska oo dhamaystiran iyo gaadiidkiisi ambalaas caafimaad maadaama gudmo iyo cirgaab 90 kilometer soo jiraan waxaan ka codsanaynaa gaariga caafimaadka ee ambalaaska aha in la noodiso iskuulkii secondary aha oo aan halka ka jirin oo sida ugu dhaqsaha badan la noogu dhiso wasiirka caafimaadka xaglad toosi waxaan leenahay in xaruntii tiibeyda ee aad noo dhagax dhigtay sida ugu dhaqsaha badan inuu noogu hirgeliyo ugu dambeyntii waxaan ugu baaqayaa degmooyinka Ceelaf weyn iyo Xiis ee aan walaalanahay Idris wanaagu naga dhaxayo inaan aan durayn taataabanayna laakiin degmada gudmo biyaas 14 tuulo ay xukunto ee hoos yimaada haday faragelin la soo galaan ama taataabtaan waxa ogaan doontaan inaan sharci waxaan ahayn naga dhaxayn way badan yihiin lambar 1 waxa ka ah wax adeeg wax degmo leeyahay oo dhuma ka dhiman haddii saldhigii booliska tahay haddii cashuuraadkii tahay haddii dhaqtarkii uu noo dhagax dhigay xagga toosi ay tahay haddii ay tahay wixii dadmada leedahay waa kala duwan yahay ilaa iyo secretary-gii ilaa iyo hambalaaskii oo in badan dumarka ay ku dhintaan foosha oo ay meel fog ilaa iyo doonta jiidda xukunta gudmo garanaysaan madaxweynaha waxaan ka hoosaleynaa iyo idii qusaysaba horta hambalaaskii la marwo inaan loo keeno mudane waxaan leeyahay halkan waa degmada gudmo biyaas waa degmada aad magacowday adigu waxa ka dhiman mudane madaxweynaha waxa ka dhiman adeegii ay xaq u lahayd ee degmooyinka ay kala sinaan lahayd ayaa ka dhiman waxaan ka dalbareynaa wixii ka dhiman in loo soo dhameystiro la magacaabay sidii loo magacaabay wax allaale wixii ku soo lagu soo kordhiyo xagga dawladda nooga yibi ma hayno dee dawladda waa nuuga fadhiila ballan baa kii noo yimaadaaba noo qaadaa oo wuxuu yidhahdaa anaa wax idiin qabanaya ballantii inteedii badnayd fulin waxaanu ka haynaa degmadaas aanu ka haynaa wax kale kama hayno wixii dhallinyaradaanahay waxqabadkiina haddayba inta ka horreysa doorashada muujin anigu haddaan guddoomiyihii dhallinyarada ahay haygu soo hagaagina waxba annagu waanu shaqaynaynaa sidii la rabay ayaanu u shaqaynaynaa waxaanu isku daynay inaanu saldhig dhisno dhagax baanu shubnay weli maanaan taagin wax la yidhaahdo seeskii waxaba awoodi wayno qaban weydo laxweyne degmadii sidii ayay kuu sugeysaa cabdiraxmaan axmed ilsan telefishinka caalamiga star magaalada ceergabo.